kolonyo ee la socdeen mas'uuliyiin ka tirsan gudiga gurmadka abaaraha qaran iyo mas'uuliyiin ka socday dawladda Imaaraadka oo maraya agagaarka sarkusta ee duuleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa lagu weeraray qarax xoogan oo laga maqlay qayb ka tirsan magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur oo Baaruud oo ka mid ah gudiga gurmadka qaran ee abaaraha oo goor dhow la xiriirnaa ayaa waxa uu kalsan TV u sheegay inay u sii socdeen barakacayaasha duuleedka Muqdisho si ay u soo qiimeeyaan xaaladda barakacayaasha haddana ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Waxa uu xusay in safarkii ay baajeen oo hadda lagu hoolan yahay in gaariga la soo jiido waxdaba oo dhintay ama dhaawacmay ma jiraan, laakiin arrintu way dhacday. Guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha iyo gobolka Banaadir iyo dad kale oo marti iyo adeer kolonya ayaa marka hal baabuur baa qarax qabsaday. Baabuurka waa dhaawac weyn baa gaaray baabuurka, laakiin dadkii saarnaa waxba ma noqon. Waxaa saameeyna wadada dhinaceeda la dhigay. Ma jiro qof wax ku noqda weerarkaasi sida uu sheegay Sheekh Nuur Baaruud oo wafdiga ka mid ahaa. Waxauna xusay in keliya uu burbur soo gaaray gaarigii ay wateen. Magaalada Muqdisho iyo duuleedkeeda ayaa alaab waxaa ka dhacay qaraxyo, kuwaas oo intooda badan ay waxyeelo ka soo gaartay dadka shacabka ah. Qani Axmed Abdi Doon, Kalsan TV, Muqdisho.